السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا سعد الله سعودي والسلام عليكم. فضلت أمر سبوت سبسكرايب ساعة سوبر ينصار إن شاء الله بكريم سوت شيء واحد وتاع إنك كنا تراس ولد حانا كجرا ونحن روان تيود وان إن شاء الله بكريم وحن قرنا ساي دوننا إن شاء الله مور أن مور إن شاء الله جينو سو وحن دوني إن شاء الله بكريم إن ما تقولوا ده كويب سايت إفري داي أدوكم إن شاء الله you can do it معنا هم قرنا ساي مور إنكم واحد وانتم إن شاء الله بإذن الله كريم هأهاتو سو مرحبا حكولو دا إن شاء الله كريم وبسيت كان وحلو مقعبا هكذا كفيا لا إن أي إن أوبو أي أوبو إن إف إي بي ون كنتي لعب في عمك سوين كنت تقريبا تمو إف إي بي تو ي إف إي بي ناين بالسلام مريا وقف كريم ك إف إي بي سي صوف كشتا إف إي وحك سماني أفر بقل أو يو إس دي تي سو almost an FAB3 و 10 FAB2 و 10 FAB3 نوا معنا و 14 USDT سمركا FAB2 نوا 2 USDT كلي FAB1 بالله سمركا شال بكريم سمركا شال بكريم ان ايميل باكشان دونا سوك لنا باسورد after that نو حسمين دونا ان شاء الله واسين غيب سين وسين اب ايميل باسورد مفتش كورد ان شاء الله ستو سويل دون تاكدين ان شاء الله سينين بالهيا kadib insha Allah gudaha soo gali doona gudaha markii aanu soo galo account ku insha Allah sambu soo kale doona ama qaabkan almost halkan 90 USDT oo kan qaybaan oo kale if ib1 oo kale wuxuu ku leeyahay like hagaashan sa marka sharba cream and website wuxuu ku leeyahay marka if ib garanaysa 1 waxaad if is garanaysa 8 USDT if aad kala baxaysa and 2 USDT FAB2 waxa rajad karaanaysa macnaha like and sudden USDT dhagay wax ku leeyahay and samarka shabakay wax taaban doona mesh qorantay i know then mesh qorantay rajad man leeyahay and then wax ku leeyahay markaas oo kala dooro and TRX or TRC 20 USD samarka TRC 20 USD ga soo dooran then code ba soo dhig and then transfer ba soo gali marka inta sameeyo bin ka yanka fur so hasi samayn USDT wan si taaban marka inta sameeyo insha Allah sindi wan si leeyahay kadina basti wan leeyahay and then air USD wan gelin kadina nagasti wan leeyahay marka inta sameeyo hasi dhig doon insha Allah confirm option ay ku qoran tahay dar confirm waxa la leeyahay receive kadina code ba soo dhiganta address-kaagi and then website ka soo laaban doonta marka inta sameeyso aad ka furi doonta insha Allah and dib u soo laaban doonta wan leeyahay website ka soo laaban doonta shalba cream kadibna an fab2 vs fab1 ba soo gali doonta fab1 and oxin dana commission dana oxin dana shalba cream oo $2 almost ah so marka dhamaantood ba to complete ba leedahay and waxa taaban doona to complete dhammaantood ba wada tukumuliid baan leeyahay soo gebigood waa afar taskis oo 0.4-tana waxay ka babadiyeen garan maayo laakiin se marka almost aad dhamayso waxaa sameyn doona shabak cream in aad homeka tagto after homeka markaad tagtana withdraw baad leedahay withdraw markaad tiraahdaan insha Allah 2 USDT kaaga baad la bixi and then address-kaaga baad meesha gashan soo koob garaysatay and then password-kaaga gashan and password marka meesha gashatana almost withdraw baad samayn confirm baad sii dhihi kadibna insha Allah saasi kugu soo geli okay aad waa ka samayso waxay doonta insha Allah bakrimaato assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad ma sheetin dhabantiin ba